iyadoo si guud looga xusay jamhuuriyadda Jabuuti iyo waddanada la jaarkaa sanad guurada 14-aad ee ka soo wareegtay markii jamhuuriyadda Jabuuti ka qaadatay madaxbanaanideedii Faransiiska 1977-kii ayaa haddaba safiirka jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliland waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti marwadiisa ciidamada qalabka sida shacabka reer Jabuuti meel walba ay ka joogaan caalamka safiirka oo hawada u marinaya hambalyada munaasabadda xuskani madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadir Xayid iyo shacabka dhaq iyo shacabka ku dhaqan jamhuuriyadda Jabuuti waxa u dhignaayeen sida tan aaki ayaa kaareen waxa leeyahay hakani aan ciidwo uga tareeyo ciidwo la xakamayn madaxa weynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hanwaa marwada koobaan ee jamhuuriyadda Jabuuti marwo Khadir Maxamuud Xayid hanwaa حكومات جبوتي لما تبقى هنورا لا شعبنا إلى جبوتي جبوتي هنورا لا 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 مشي دولان هدوغا هنورا لا إيه ونشط عليها بدري أحمد محمد بدري صقره قربه انت عالم جيبه دعس حرقي ساء